شركه دهبشيل جروب او قيب كاهيد اسلا مركانا سوين اوغا قيب قاتي عروضي طبناد لغو قبتي مغالد هرقيسا ايا قبقبدا عروضا سي وحا اي شيغين اديقيدي كالدوونا اي هلكا سايكاكا قيب قاتين اي سيدو كالي اديقيدا عصريقا اي سيدو كالي اديقيدا نوعيدو كالدوون اي معميشو دو هيان xiritaankii carwadaasi ayaa waxa halkaas ka hadlay Saad Muuse oo kamida saraakiisha Dahabshiil Group waxaanu sheegay ka dahabshiil ahaan adeegyada ay hayaan intii ay carwadu socotayna adeegyada ay ka qayb qaateen isaga oo Saad halkaas bishaarooyin uga sheegay macmiisha ku xiran Dahabshiil Group waxaanu yiri waxaan halkan uga maanta qadmo buray ilaahay isku suurtageliyay in isku nimaadno munaasabadan مرت لبعض وحلو معها نقيا مع ميشي استقرح البرنايد روتي وقصو قيب كشي عروضا كارهان مع ميشي دهبشيل جروب نوغوط منتاي بوتكا وان ستوب شوكا ان كل ان هاي عروضا وروتي نوغوط لكالنا ان مع ميشو حالكو اي كيقا اديكتان لمان اديكيدا دهبشيل جروب اديكت هاي اديكيدا فنانسيالكا اما اديكيدا مالياديد وكمدين دهبشيل بانك انترناشنال ملكي الذهب وانفستمنت كان عصنتنا عروه جوقته iyo kuwa soo booqanay badantii siinay maalgelin iyo sidoo kale dahabshiil motors oo kamid ah qaybta gaadiidka iyo sidoo kale telecom ama qaybtiis gaarsiinta oo ay ka joogeen somtel iyo bluecom kunti waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa rugta ganacsiga oo munaasabadan si joogto ah runtii u qabanaysay oo uga mahadnaqayno inay ganacsatadaas oo dhan isugu keento hal meel iyaguna ay bulshadooda iyo macaamiishooda si hufan ugu adeegaan waxaana ku boorinayaa in si sanadla ah gobollada Soomaaliland ay ugu qabtaan gaar ahaan goobaha ganacsiga magaalada Barbara iyo Wajale oo soo jeedinaya iyaga gacsanta badan joogan marka runtii amaan la helo ee amaan jiro ayaa ganacsato isku timaada oo dhaqaaluhu kobcaa oo Allahumma salli ala Muhammad ganacsigu horumar gaaray marka waxaan leeyahay colaadda ka socota baaqi ay bulshadu geysan anaguna ku dareynaa mid la mid ah waxaan leenahay walaalaheen ha lagu dhameeyo wada hadal iyo is-afqarad kelmad yar baan doonayaa inaan raaciyo oo ah kol haddaynu dhuuxiyo dhiigga ka simannahay midabkiyo dhawaaqiyo diinta iyo dhalashada waxaan oran lahaa in aynu ku dhameyno is-afqarad wada hadal ayaan soo jeedin lahaa intaasaan ka baxaya ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta rugta ganacsiga oo hoggaaminaya gudoomiyaha oo xubno ka tirsan golaha wasiirada oo madashaasi xiritaanka arwada tobnaad ku sugnaa ayaa halkaasii shahaado sharaf ku gudoonsiiyay Dahabshiil Group oo gudoomiyay Saad Muuse ka tirsan mas-uuliyiinta Dahabshiil Group waxayna shirkadda Dahabshiil Group shahaadadaasi abaabulmartaasi ku mutaysatay doorkii ay ku lahayd arwadu intii ay socotay Abdulcadi Bulsha TV Hargeysa ka farxi ehel kaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyaha